madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle Woog Sawde ayaa warqadaha aqoonsiga si rasmi ah uga gudduntay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Itoobiya, danjire Cabdullaahi Axmed Jaamac Elkijiir. Munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa. Kadib markii danjiraha cusub laga gudoomay warqadaha aqoonsiga, ayuu si rasmi ah ugu gudbay xafiiska uu ku fariisan doono isla markaana ka mid ah safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Itoobiya, halkaas oo ay ka dhacday munaasabad kooban oo howlwadeennadu safaaraddu ay ku soo dhoweynayeen safiirka cusub ee Soomaaliya u jooga dalka Itoobiya, Cumar Guxurbaynta City Jowhar.